bulshada deegaanka kacayo ee degmada Taleex gobolka Xayisiimo ayaa baaqayo dhaan ah ka soo saaray biyo la'aan baahsan oo deegaanadaasi ka jira waxayna si gaar ah baaq ugu direen maamulka Soomaaliland ugu horeeyo madaxweynaha iyo wasiirkiisa biyaha iyaga oo ka codsaday in gargaar degdeg ah oo dhanka biyaha lala soo gaaro deegaanka kacayo oo magaalada Garoow u jirta 48 kiilomitir ayaa odayaasha waxay sheegeen in 20 sano ugu dambeeyay aysan wax gargaar ah deegaanadaasi soo gaarin waaye meesha aan ka hadlayo aan joogo maanta waa kacaya 70 qoys baa degan dadkaasi halkaa degan biyo ma haystaan oo baad ma haystaan daawo ma haystaan oo waxbarasho ma haystaan baaq baan waxaan u dirayaa madaxweyne muuse biixi iyo wasiirkii salamaan cali koore hay-adaha kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga labada weyne u yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan waxaanu ka codsanaynaa si degdeg ah inay wax naloola soo gaadho xoolihii qaarna waa naga baxay qaarna waa naga hayaameen biyo ma haysano ilaahay baa bixiya wax ilaahay baa bixiya biyo ma haysano daawo ma haysano quudin ma haysano maxamed shaqalle saab tv laascaano